ciidamada amniga Soomaaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qaybta ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dhahday aad iyo aad u dhaqaaleynayaan ciidanka laascaano dambiyada ka geystay ee laascaano dadka barakiciyey ee maatada laayay ee culimada masaajidda ku laayay mahadsan yihiin waa ku fahanay inay ka hayno taas halka ay noo joogto ninkan aad codkiisa maqlaysaan waa ninka shacabka laascaano shacabka SSC waa ninka xasuuqiyada badan u geystay waa ninka 48-kii hayay dadka shacabka ku leenay waxaa Soomaalida ku mahmahda soo bax baa la leeyahay shacabkay leefaysaa waxaa isu kay qaban weyday xaaladda gobolada SSC iyo ninkan ay soo dirsadeen maamulka Hargeysa wuxuu ku hadlayo billaahi calaykum bal si fiican u dhageyso ninkani waxa uu ku hadlayo iyo xaaladda hadda taagan ninkani wuxuu u mahadcelinayaa ciidamadii laascaano laga saaray laba wii ka hor laga jafay magaalada ee caruurta ku laayay ee hooyooyinka ku laayay ee duqeytida ku laayay ee culimada ku laayay buu wuxuu leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidankaas way mahadsan yihiin ma xamanayo maaha propaganda iyo been afkiisa ka maqla ciidamada amniga Soomaaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qaybta ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dhahday aad iyo aad isagu dilka dhaqaale u yaqaanaa burburka barakicintana wuxuu u yaqaanaa dhaqaalo ma jecli runtii inaan qof intaan soo qaato aan waxa uu sheegayo waxa ka sheegsheego laakiin markhaati aan u soo qaaday ninkan ereygiis xaaladda gobolada SSC oo aynu muddadii dambe isha ku haynay daawadayaasha bartan aanu ku kulanayna ay si fiican ula socdeen waynu ka soo hadalay qadiyadda gobolladaas halka wax marayaana waynu ka hadalay in badan talooyin wax ku oolaana dadka gobolada SSC waa u soo jeedinay barnaamijkan kooban waxaan ku dul istaagaynaa oo keli ah weeraha oo saaka oo ay taariikhdu tahay 15 bisha koowaad 2023 uu ninkani uu ku soo saaray statementiga uu ku soo saaray khudbadiisa waxaa ku jirtay 4 qodob oo 4 digashay yihiin 4 wuxuu ku diganayaa dadka reer Sool Sanaag iyo Cayn gaar ahaan reer Lascaano oo gacantii u dambeysay ku dhacday oo la barakiciyey oo magiinadii la laayay hadda waxay iska ilaaween ninkan uu iska indha saabaya dadkii hore isaga maba hadalhayaba dhowrkii 400 ee qof ee ay ku leeyeen nidaamkiisa iyo maamulkiisa meesha ku leeyeen maba hadalhayo ninkani wuxuu ka hadlayaa 4 arrimood 4 qodob ba hadalkiisu dulucda hadalkiisu u yahay haddaad kilibkiisa dhageysataan si fiican baad uga soo boganaysaa 4 qodob midi waa mahadcelinta ciidanka aad hadda maqlaysiin uu leeyahay ciidamada aad bay u mahadsan yihiin Soomaaliland kan oo ku dhishay halka that means ciidanka laascaano dambiyada ka geystay ee laascaano dadka barakiciyey ee maatada laayay ee culimada masaajidda ku laayay mahadsan yihiin waa ku fahanay inay ka hayno taas halka ay noo joogto wuxuu soo xusuusiyey 2012-kii ba ciidanka SNM-tu waxay dad ku laayeen baliga hagoogare iyo kalshaale dad shacab ay ku laayeen tignika iyo taangiyo adeegsadeen sidii wax looga sugayey bal ninkii xukumi jiray wuxuu yidhaahdo dadka gobolkaasina waa dad gobonimada iyo darisnimada iyo nabadda aad u ilaaliya waa kii aadan carab lahaa gobba culus ee nabaddii tolkay u cidi jiiday waa taa intaad caarideen cunaha taagteen dadka gobolladaasi waa dad nabadda u cidi jiida oo nabadda ku mintida inta ku mintidi karaan ninkii xukumeeyay markaasoo siilaayay ahaaba wuxuu yidhi ciidamada jiida hore mushaharkaanu kordhiyay waa heli karnaa kilibkiisi waa heli karnaa isagana maanta inay ka ahin waa sidii mushaharkana ugu dar nimankii reer Lascaano ubadka xasuuqay mushaharkana u kordhi inay ka ahin adiga intaasan ku lahayn qodobkaas mahadcelinta ciidanka wuxuu ku labeeyey wuxuu yidhi horey amni bay u ahayd Lascaano wixii ka horreeyay bishan aynu hadda ku jirno Lascaano amni bay ahayd buu yidhi Lascaano ammaan ma ahayn adiga nin riyoonaya diiway xaggee amni ka ahayd haldoorkii baa habeen walba la leenayay amni wax ku joogay Lascaano ahayd Lascaano 15 sano amni may arag haldoorkeedii baa ka maqnaa dhaqankeedii baa ka maqnaa aqoonyahankii baa ka maqnaa indheergaradkii baa ka maqnaa wax kale ugamay maqnayn amni la'aan bay uga maqnaayeen ninkii isiilaahda war dadkaaga waxaad la qabaysa laqab ee dhex yimaadana lati habeenkii la dilayay isna uu odhanayay dab la hubaysan oo aanan garanayn baa dishay waa ninka SNM-ta ugu xil saaraa Lascaano amnigeeda wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaba waa kaasa
قلب كاسر وكل هذا أو كهذا ويحكوا له يري شعب كنا بدي أيه يستين هكم من تدين وهاي العشرين شعب كنا بدي أيه يستين إسكو ملا ميل بين كهذين دي نكنا حالة قبل هذا إس سي كم هذا ملاني وانين ريون يدي أنا وحكوا لهم كنت المام مقرني واقع قف مركو كهذا يا واحد ماشى تاعن كهذا با واحد لقى هي كره أما واحد لقى فهم كره هذا الكيس نكنا واقع كم هذا دعاء تعالى كم هذا تلوين كسر كم هذا باقي لو سو جيدي اها الما دريال او انت واحد دبي كريسين دبته بالله عليكم غرغيني ااد كما حدل ميله كلو مرمريا اي وحان لو جوجين بو كشيكينيا سسبدي اي بنتي 15 سنه كهر اي هيين بو ولي هيا وخصا كهلولي تا افراد اي اوو درن اي قدفكو وين ايدن اي وحو يري شقاقدي لاس عامد كدحداي سي لو خلين جيري با لو خلينيا برنامج وران هلكن دات رير اس سي كلاه لي وحان اري dirta waxay fooda ugu soo hayaan dadka deegaanka ayan bay yaacayaan oo iska kala tagayaan kadibna waxaad halkaad ka soo gali jirteen baad ka soo galeysaa gobolka waxaad ka sameen jirteen waad ka sameeyneysaa xaqiiqaduna waa saas intii uu umar qaati furaya oo leeyahay shaqooyinka weyn xalin jirayo haddana waynu xalinaynaa culays kuma hayso dadka goboladan ee baaqiyada iska daba jooga adiraya ee aqoonyahankooda iyo haldoorkooda iyo siyaasigooda iyo garaadkooda iyo suldaankooda iyo isinkooda iyo dhaqankooda leeyahay war billahi aleekum wiilashin naga kaxaysta reer isnaamo naga kaxaysta wiilashin dhigaha laga fureysanaya maxaa lagu bedelaya waxan waxba ka jirin oo maartay aan goolhaba oo limba waxan qadiyada meesha taala ahayna laga hadlaya saaka looma fadhiin ciidankii dadka laayay waad mahadsantihiin iyo in appreciate la ilaahdo loo mahadceliyo لكن رئيس السي سي ويؤجهين نين كان وعاو ما جاي هاي يروح ماشي وتشوجو يروح عيدا كو كانتي هذه سو أجان هاي بي أرمها نبي بلا هاي نين أول بوجا أم بحضر دي وحي أم كوجا أم بكسر صباحي وين وين بنا سمعت محيط هذا وح كتر أم بشحاء وين وح كتر أم بكسر صباحا وح كتر سنة كمان صباحا قف كنا وح أوركيس كتر أم بافو كحدا مركا وح أوركيس كتر أم بافو كحدا أفرت قضب دلوع لهذا الكيس أها أفرت هو دلقف أفرت هو قذف أفرت هو ودان دانس يفتن أبور وكأبور أيو ضدك الإسلام كأسك أبيه يقولون يو قبل كيغر نودا وري ويلا شاد نجا كحيسو وني يقولي إني أد ويسك النصاب يو لكن هذا القف كأبيدي لأنه مسلمين النهاية هذا القف كأبهدد أو نفط هذا يمال كاجا يشرف هذا أنت كسر دول أبهدد أو كتشو جوايو وهذا وقت سيسو أو وقت كاجا تجوايو أو دول مجيء تعدي يا قذف يا فحمد يا دردي كوسي وضو بل دين كان دين دي بيه مح لا قد بن قفك وحبهي من تكل قفك مسلم كان مركو أبهي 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 محاك الحجة وكعب رأدين يا oo raba inuu isku diro dadka qabaailka ah ee gobolada adiga ee ood wadaagta ee daris wadaagta ee dhalinyarada wadaagta ah markii horeysana ma aha oo isku diro sida aan ka warhayno wuxuu warlord ugu qoran yahay oo dagaal ooga ka yahay oo dagaal hore ka riday gobolka cayn boohada duleedkiisa haye waki beelaha madaxa isu galiyay waki halka dadka ku leenay waa ka suugaanta badan Soomaalida ka tirsay wixii kaga dhacay un baa maanta laas aanood kaaga dhacaya hadii ilaahay talada ku salaasiin waayo intaas aan dhaahayse waxaan leeyahay bonbonin maaha waa taariikh maaha inaan hay fitan wale maaha inaan dab shidayo waaqacan ka hadlaya laakiin waaqac marka laga hadlo dadba waaqac ka gubanay dadba waaqac dhibaya dadba runtu dhibaysa dadka reer SSC afxumada la idin ku darayo adin xumada afxumana wala idin ku darayo أسلم أدن حمين بابات كقع بنيسي وأدن يتعديات كقع بنيسي يا حسو أفهمنا وإلا سعطا خرقو سيدو أو أفهمه أو قدل قشي أو قدل ديو وران كوكو مدي ديو شري بريقي هوري سوطا خرقو دلوا قيا خرق دلوا قيا قدف سوا لغو دلوا وكي أهاب وكي سومالي خرق دلوا قيا قدف سوا لغو دلوا أفهمه دلوا حي كدران تهي قذف كما شكل عيا
وايو دي وديقشو وديقشو وحي ديقشو وطاهي ميال رقتالو وديقيالو وديقي ديقالو قدري ومدحدوب كيميتك اللو قدري ودرار عدلو قدري وتقنيك اللو دعي ما انتنا اللي عيدن كي يستوي مهاتسيهن بلا دوب ترشن عدم كوديبي انا جاي نام بومبوني حكا سوقادي بلا دوب انت هتكلية ترشوا كان حالا يه بلا دوب انت هتكلية معنيه المعين وقرطا تتغير اساسي لقيه انه هفرمين قرأت كي انه هفرمو أرتدي انه هديراتو بلاني وهل كيني بلانتو انه وهل كيني ننكي حالا يا حيسك حالو ننكي ريونا يا هر ريويو ننكي وحان لوچو انكو حالا يأسي وطالا بالله عليكم اسكو دوبني يا منيمو ومردل كيني يقوشين ووحك كيليا أدكو قولي سنكرتان مقعينا منصبكينا شرفتيني كرامدين وكل أرسو بيسو واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا خير أساسي وآيادة كليك وعمل فلا آيادة بالقبصة آيادة فلية ولا تفرقوا وبالله توفيق.